munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen labada agaasime oo lagu qabtay xarunta macalka tababarka shaqaalaha dawladda waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland agaasimaha macalka tababarka shaqaalaha agaasimo waxay kala duwan hay'adda shaqaalaha dawladda shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dawladda iyo marsharaf kala aad u tiro badan munaasabadaas ugu horeey waxaa ka hadlay agaasimaha macalka tababarka shaqaalaha dawladda Soomaaliland mudane Guuled Hagoog agaasimo soo dhaw shaqo culus baa taala team adag baa ka soo horeeya oo soo dhaweyn iyo kalgacalba kugu soo dhaweynaya maxabo xagan kalena waxa ku jooga maxadkii shaqaalaha dawladda oo isna cududii tababaraysa shaqaalaha oo ka caawin doonta isna waxa la wixii tayo iyo aad u baahato awood waxaanu leenahay soo dhawo ku soo dhawo qoyska waxaad ka mid noqon doontaa kulli xubnaha ugu firfircoon insha Allah ta'ala maadaama in dhalinyarada tahay madaxa mashruuca dibaaweynta shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Cabdi Aadan ayaa isna waxa uu amaan balan u soo jeediyay agaasimihii guud ee hore hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland heerkan shaqada ugu weyn ee soo wada qabanayna waxay ahayd tirinta shaqaalaha oo hawl badan taale qayb weyn buu ka qaatay haday noqonayso marka waan u hambalyeynaya booska kale uu tagay agaasimihii guud ee hore hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Maxamuud Ismaaciil Deeq ahana agaasimaha guud ee duulista iyo madaarada oo dhawaan loo magacaabay ayaa isna sharaxaad dheer waxa uu ka bixiyay tabci ballaarna ee ka soo maray tirakoobkii shaqaalaha dawladda Soomaaliland madaxweyne waan kaaga mahadnaqayaa booskaadi magacawday agaasiga hay'adda shaqaaluhu waa meel muglo oo miisaan qarankana macna weyn ugu fadhida waxaan oo suurto gashay in shaqaalaha qaranku leeyahay soo tirakoobno annagoo gobol iyo degmo iyo tuulo iyo meel kasta shaqaale lagu sheego u marno nasiibana ku soo guuleysanay si nabada inaan maanta shaqaalaha dawladdu ay ku jiraan meel qura laga wada heli karo agaasimaha guud ee cusub ee hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland mudane Xamse Suldaan Aadan Suldaan Farax ayaa isna xusay in shaqaalaha uu ku maamuli doono cadaalad iyo sinaan isla markaana uu adeegi doono bulshada Soomaaliland waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii xilkan ii magacaabay inaan ka mid noqdo shaqaalaha u shaqeeya qaranka Soomaaliland runtii wada shaqaynteenu waxay noqon doontaa teamwork wax la yiraahdo inaynu u shaqeyno sidii qof qura oo hal ujeedo aynu wada yeelano taasi oo noqonaysa himilada inaynu kor u qaadno qarankeena himiladu leeyahay gabagabadii munaasabadaasi waxaa dheer ka jeediyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland mudane Farxaan Aadan Haybe waxaana uu tilmaamay in agaasimihii guud ee hore waa shakhsi ay aad u soo wada shaqeeyeen waxa kale oo ammaan iyo bogaadin u soo jeediyay shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland qof waliba kaalintu maanta joogo inuu mas'uuliyadda ka soo baxo hadduu taa ka soo bixi waayo wuxuu ka dhacay imtixaankii ahayd inuu ku guuleysto inuu hore u socdo ma aha macnaheedu inaad hay'adda iyo shaqadeeda oo aad ku guuleysatay laakiin inaad hore u socoto agaasimo guud noqoto wasiir noqoto madaxweyne isu diyaariso waxay ku xidhantay qaranka waxaynu u sacrifice garanaysaa in shaqadiisa uga soo baxno marka kamid weeye ragga dhalinyarada ee marka saaxadda ku soo biilay rag horena waa joogo liibaan kamid yahay Guuleed baa kamid oo runtii ku amaanayo iyo ragga komishaneerada sidoo kale gudoomiyaha Farxaan Aadan Haybe waxa uu ka hadlay mas'uuliyadda iyo waliba sida loogu baahan yahay in la wada shaqeeyo shaqaaluhu waa warshada soo saaraya shaqada qaranka waa halka laga dheehan karayo waxa qarankan loo qabanayo waa halka laga ogaan karayo ama laga doonayo fishanka iyo hiraalka aragtida madaxweynaha uu qarankan ku hagaayo iyo halkaynu qarankeena u socday marka horeba loo aasaasay qarannimada loo goostay in jamhuuriyadda Soomaaliland noqoto cidda la doonayo inay gaarsiisa goolka oo ay ilaa qarannimo madax banaan aynu ku helayno ay la doonayo inay gaarsiisa siyaasadda madaxweynahana ay doonayso inay ku hagtaa si ka loo gaaro waxa weeye waa shaqaalaha weyn qaar kamid ah shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa iyana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyay gabagabadii gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa xilka u kala wareejiyay labada agaasimo guud